الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وحن قدر دارنا بدونك عاليا اسوء كرسيه فديو يقول لها الله قول ليس وقوح الذي يرى فرسانه وردنا حقور تدعى ومرك فرن لغين يا عبد الملك اللي سوف تستيل وغالي وورك بدون تيس ساسا مرت حوزه وصول دقني لكن دلامي ان ساس سؤال ان مارتي بدون مارتي مدام كيسكو انا ارسيها انو كرسيه فديو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية قدونك لبض أغلى برلمان جمهورية الفدرالية الصومالية مدنياشا لبض أغلى برلمان جمهورية الفدرالية الصومالية اللبانا ولا على دولة جيبوتي وهرينتي walaaliyaali oo golaada inaan gudmar kooban idan ka siiyo howlaha u qabsomay golaha shacabka labadii kalfa dhexe ka horeeyay kalfa dhigan maanta inoo furmaya kalfa dhigi koowaad ee golaha shacabka si rasmi ah u furmay abriil 14-keeda 2022 oo maalintaas ahayd maalintii halkan dastuuriga ah la inoo dhaariyay ilaa iyo dhammaadkiis goluhu wuxuu diiradda saaray doorashadii guddoonka golaha shacabka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kalsooni siintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo ansixintii barnaamijka xukuumadda sidoo kale kalfadhigii labaad oo furmay asna November 2012 golaha wuxuu muhiimad gaar ah siiyay shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen afinta iyo xoojinta amniga qaranka madaxweyne sharafta leh ee agoosto 7-deeda 2022 golaha shacabka wuxuu ansixiyay barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo 6 tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyadda dalka kalfa dhigan golaha shacabka wuxuu diiradda saari doonaa insha allah arrimaha soo socda 1 dib u eegista dastuurka golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu ansixiyay kalfadhigii 1-aad iyo 2-aad guddiyada u xil saaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kala ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka mudan yar waxaa arrin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay kumeelgaar iyadoo tan iyo 2012 dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey kharashaad aad u badan sida keliya uu dastuurkeedii looga saari karo kumeelgaarnimada waa in ay wadashaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labadiisa aqal wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka guddigeed u xil saaran dib u eegista dastuurka iyo in si degdeg ah kalfa dhigaan golaha ay u gudgalaan ka doodista dib u eegista dastuurka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee humrihiisa 2-aad ee maanta halkan jooga ogaada walaaliyaal waa waajib ina saaran inaan u guntino sidii dalkeen u heer u yeelan lahaa dastuur aan kumeel gaar ahayn haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka iyo sidoo kale in nuqulka qoraalka 1-aad dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti ugu helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa qodobka 2-aad
demokratian dalka doorisho demokratian ah dalkeena ka qabsoontay waxa ugu dambeeyay Maarso 1989 oo hal mar la wada doortay xilbanaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada waxa xusid mudan in baarlamaanka xukuumad in barnaamijka xukuumadda uu golo u ansixiyay Agoosto 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonto ay ka mid yihiin doorashada xildhibaanada baarlamaanka 12-aad in ay noqoto mid of e cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah qarsoodi xalaal ah ay u soo doortaan baarlamaanka wuxuu ansixiyay dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in baarlamaanku wuxuu ansixiyay dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in la hirgeliyo doorasho qofi cod ah oo ay ka mid yihiin kow sharci lambar 4/2014 sharciga dhisidda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka laba sharci lambar 7/31/2014 sharciga dhisidda guddiyada madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka saddex sharci lambar 9/27/2016 sharciga xisaabta siyaasadda dalka shan sharciga doorashooyinka qaran ee heer federaal afar sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal lambar shan sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo la ansixiyay 1/3/2023 xildhibaanada federaalka soomaaliyeed xukuumadda federaalka soomaaliyeed waxaa la falayaa in ay muhiimad gaar ah siiso soo gudbinta shuruudaha muhiimka ah doorashada qofi cod sidoo kale waa inay soo gudbisaa xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo u xilsaaran qabashada arrimaha doorashooyinka dhammaan xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa in kalfadhiga saddexaad ee maanta inoo furmaya u dhabaradhigaan juhdi badan ay geliyaan ka doodista iyo ansixinta dastuurka si dastuurkeenu ugu baxo kumeegaanimada ugu dambeyntii madana madaxweyne waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah siduu uu qabo qodobka 9-aad xarifkiisa G masaga si aad inoogu furto kalfadhiga 3-aad ee baarlamaanka 12-aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynadii waa aad u mahadsan soo dhawaada xildhibaanada sharafteed aad iyo aad u mahadsan tihiin dadaalkiisina aad ku dadaaleen ku guulaysanay rajaynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh